waxaa garoonka ciigaal international airport ee magaalada Hargeysa si diirra loogu soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland kaas oo muddo dalka dibadiisa ku maqnaa masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa si diirran garoonka ciigaal international airport ee magaalada Hargeysa ugu soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland kaas oo muddo dalka dibadiisa ku maqnaa masuuliyiintii wasiirka soo dhaweeyay ayaa ugu horeyntii halkaasii hadal kooban oo soo dhaweeyay ka soo jeediyay maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya mudane wasiir waxaanu halkan ku soo dhaweeyneynaa Dr. Cabdiraxiin Baashe Muruq Liqe oo ugu maqnaa dibadda hawlo yar oo caafimaad wax walbana soo dhameystay maantana inoo yimi ahaana wasiiradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabay wasiirkii ugu tacliinta badnaa maantana uu ku soo noqday Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxaan halkan ku soo dhaweeyneynaa wasiirkii wasaaradda qorsheynta Dr. Cabdi Shabiin oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibadiisa waxaa noo farxada maanta inaanu ciigaar international airport aan ku soo dhaweyno wasiirkii qorsheynta oo ilaahay caafimaad nafku soo celiyey ayaa ugu soo dhaweynaa airportka salaadiinta wasiirro akhyaar dadweyne fara badan dhammaantood waxaa u soo maanta inaan ku soo dhaweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday waxaanu halkan ku soo dhaweyneynaa wasiirkii qorsheynta qaranka Dr. Cabdiraxiin Baashe waxaanu leenahay wasiir soo dhawow waxaanu ilaahay ku mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qabayna dalkaaga hooyo ku soo noqoto kolley waa lagu tabaayay qarankii baad ka maqnayd hawshi baad ka maqnayd maanta haddii alla ku keenay doontii baynu wada fuulaynaa haddii alla yidhaahdo sidii aynu u hoggaamin lahayn qarankan aynu u gaarsiin lahayn higsigiisa kolley golaha ayaga wasiirada ama shirka golaha wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ahaa jeergare ama hoggaaminayo sheekadaadu kamay maqnayn waad meela joogtay waanad naga maqnay Cabdiraxiin Cismaan Cabdi Shibil wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si diirran ugu mahadceliyay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku soo dhaweeyay garoonka ciigaal international airport ee magaalada Hargeysa ilaahay caafimaad siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo intii aan xanuunsanay yooga oo ii dulqaatay aad iyo aad igu dulqaatay anigu kalsoonaan xilka aan daano caafimaad qaba ku soo noqon doono insha allahu tacaala waana dhacday maanta waa aniga caafimaad qaba alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Soomaaliland ee halkan jooga ee cid kasta leh ee salaadiin leh ee dowladda leh ee aqoonyahan leh ee dhallinyaro leh ee igu soo dhaweeyay maanta Hargeysa alxamdulilahi khayr idin siiyo aad baa u mahadsantihiin waa mahadsantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhaweystiina waxaan kaloo aad doonayn idin xusuun in Soomaaliland ay tahay dowladda aad u fiican oo ilaahay nimca siiyey oo nabad siiyey oo markaas waxaa la doonayaa nimcada in lagu mahadnaqo sababtoo ah qur-aanka haddii kale waxaa idinku dhacaya suuraddii qur-aanku wuxuu yidhi wadarab allahu matalan kalimatan wadarab allahu matalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inna yaatiha rizquha raghadan min kulli makan fakafurat bianucm illah faadaaqa allahu libaas aljuuci waalkhawf bima kanuu yasmacuun marka waxa weeye haddii aan lagu mahadnaqin nabadda iyo nimcada lagu jiro dawa la iska gambinaya markaas waxaan aad iyo aad idinku farayaa Soomaaliland qiimaha ay ku leedahay dibadda waa qiimo imi ku soo baxayo aad qaali ah oo la og yahay in nimcadu ay joogto nabad jirto dadka investorska oo dhan aad bay ugu talasan yihiin halkan yimaadaan oo ay wax gashadaan anigu qulay intii aan ka maqnaa dhowr waxaan soo maray Jarmalka waxaan soo maray England waxaan soo maray Denmark dad badan oo potential investors oo doonaya wadanka wax gashadaan Soomaaliland ku qanacsan in xariirka wasaaradda xibsada baareed telefishanka Star Hargeysa.